حالت دیدو ات هست دو هیچ کس ات این چون نه آن چون نه دید هنتی کوچی ران هاینو مو های راه کنن این سد اشو اینو که آفر اشو دب کاش نیگوش ودی حالا هی دی قصاره کنه و قصاره بی من بر دکه تو نیو هند هنر نکنه تلاشی دیو کوک بیم مش مگر ات این معمول کی دمانه این نه تیم دام میشته اینو موقع میان این موقع بنوی منی این موقع بنال شد این موقع بحالتی حالتی دیگه وری سه درجه دو حالا نه مادابو برکه آن نای مانت وای اهید مرکی بین دوید این تنور دستم هست مرکی بین نهگاش شو ای دکاله ها دکو بیش وای عشوره نلگه کاری دی عشوره بن بینی دم معادلی نهای وای اهید نه دوید دن هاش یادو مرکو شدیم دخونی شدی که یاکره وای دکم سیب کل عدا نهای ده این نه هاش یادو oo ay guriga oo ay fogaasho jabo noolisto oo ay muxuu ahaay qasabada noogu xidho oo muxuu ahaay hadii ay bidka noo dayactirtay ahay ee waa naga bartaan naaleem oo dooxi dooxi cadceed ugu dhisho oo cadii ku madowbaaday gibigood waxaanu dhadhan cadii u madowbaaday cadka saabu madowbaaday isla tiradu waxaan leenahay waxa weeye nadaafada waa binadii weyn nadaafadu madaxweynaha cunaya kadanteerra cunaya mid kastaba waxa weeye waxaan dawlad ku nahay maamulka u sameysanay in nadaafadeena ay dhowraan in nadaafadeena ilaaliyaan sida daraadeed waxaan leenahay qar in waxa ay qarag umadani diga ka mas'uula in dollarada bixiyaan oo waxaan harsano bixiyaan oo muxuu ahaay maatida u soo gurmadaan oo muxuu ahaay in u yimaadaan oo xaaladooda ka warhayaan baa fiican horta anigu waan taagnaa maalintii habeenkii dab ku dhacay salaadda ciisaa ayuu waxaan ku soo tukaday masaajidka nakhil markii aan soo baxay ee aan meheradeedii imi goobteedii ganacsigaan imi ayaa waxa dhacday inaan arkay meel saddex tala meel lix tallaabo ay jirta inaan ku arkay dab dhacaya iyo qiiq iyo meheradiiyo la jibin kari waayo meherada dab ku kacayna waa laga maqnaa dabadeedna saasaan u eegay markaan eegay ee arkay wixii qiiqaya ayaan emergency waxaan isiri horta bal inta meesha xare maa kumaan fikirin alaab qaad iyo wax qaad iyo waayo dhowr goor hore intuu soo dhacay ayaa meesha la baqtiyey waxaan isiri horta bal meesha xidh xidhitaankan isiri xidh ee albaabadii aan geliyey ayaan ololku xaggaaga soo galay qufulkan isiri ku xidh qufulkiina aan ku xidhi kari waayey sidaasaan kaga soo baxay meesha dabdabis baan u yeedhay ciidamada ciidamadii dundumiska isla markiiba wayna soo gaadhay waxay soo istaageen caalimataan iyo masaajidka nakhiil meel alaali meel bacad ay ka soo galaan way waayeen dee markaa ilaahay baa mahadsan kale ilaahay baa saa qadaray wixii ilaahay qadarina waxaan leenahay alxamdulillah rabbil caalamiin cid aanu ashkatoonin cid aan la hadlayn ma jirto ilaahay baan leenahay ilaahay awul khayr qaban naga siin insha Allah meel ganacsigaygii wax alaali waxaan ka saaray ma jirto waayo anigu waaban taagnaa waxaan islahaa waa la baqtinaya meesha waaban ku qufulay intaan qufulka soo qaatay ayaaban ku qufulay meesha waxaan islahay dabdabiskaadi ka soo gaadhaya haddaan moodaya deena islaan noqonayso waxuma ka saari lahaa laakiin ilaahay baan qadarin haween halkana mucjisa ka dhacday maxaan kugu dhaaday rabaaniya hase ahaatee anigu goob joog baana saacaddii iyada ahayd waxaan bakhaarka iyo sakadba way wada xidhnaayeen dabeetana waxaan bakhaarka inama yar hor fadhiya oo weel yar iibsan ayaan weel yar isli ka iibso deedna bakhaarkii aan isaga hor taaganahay baan aragno qiiqaya deedna adigu suuqii baa qayliyay dad badan imay joogin waa la waayay in yar kadib maxaan ku dhaaday intaanay shan daqiiqo ka soo wareegina ciidankii dabdamiska yimi ciidankii dabdamiska markay yimaadeenna meel alaale meelay ka galaan ayay wadadii waayeen dabeedna adigoo halkan taagan oo isla maxaan ku dhaaday dabka halkaas ku eegay baad arkaysaa dabkii oo duulay oo ku dhaafay markaa saacadda iyada aadee waxa weeyaan ilaahay baa annaga nabadbaadiyay alxamdulillah ilaahay baa mahad u sugnaatay waanu taagnayn bakhaarka uu dabku ka kacayna maxaan ku dhaaday waan taagnaa albaabkiisan taagnaa mucjiso rabbaaniya bay ahayd waanay dhacday marka waxa weeyaan dhamaan waxaan uga tacsiinayaa ummadii halkan hantidoodu ay ku gubatay ay ku khasaarowday iyo dhamaan waxaan ku dhaaday ummada Soomaaliland gaar ahaan waxaan ku dhaaday u diraya hambalyo iyo waxaan ku dhaaday bogaadin ciidanka dabdamiska oo aan isagu waxa weeyaan waxaan 5 daqiiqo gaadin isla saacadiiba ku yimi oo naftood horayaala ciidankaas oo aan kala lahayn in dable iyo waxaan ku dhaaday janan oo janankoodu hor kacayay oo tuubada janankoodu hayay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa markii aan ka soo baxay meesha ee aan laamiga imi wax ciidan oo kale waxa joogay ciidanka maxaan ku nidi taraafiga joogay ciidanka taraafiga gurmad badan sameeyay isaga laftiisu oo waxa weeyaan marka qayliyay oo dadka leerka ka baqtiyay
عيدن كم حن كورة ذي مركا دبده مسكو إن عيدن كإن اللهم صل على محمد عيدن كإن ترافيقو إن يركد بقى عيدن كلا بدأ قيبو ذي مادن إلا بدأ قيبو ذي قيبت برج يا قيبت قلبت كإبوليس كه هوشي مركا يدبك هو بلاردي ده وحوي يوم وحي كده عيد قدر إلهي بهيد قف كستو وحوي هنتي دي سكوك بتي يقف كستو هير سومال لأن إنه ونقول تحسينية إن مركا عميد كلنا وحي شرتا labada ciidan ee maxaan ku dhaday ciidanka badda iyo ciidanka migrationku iyaguna markii ay soo gaareen goobta iyaguna naftooda horeyaal bay ahaayeen ee iyagu wadii waxba isma taagina shacabkay la shaqeynayeen oo bakhaarada ay galeen oo ololaaya ciidanka ee migrationku wuxuu hayay tuubooyinka oo waxa weeyaan tuubooyinku la tuurayay maxaan ku dhaday ciidanka dabdamiska ciidanka migrationku ee ciidanka ee badduna waxay la gureeyeen alaabta oo bakhaarada ololaaya bay galeen marka waxa weeyaan intii aan goob jooga ka intaas ay ahayd إن شاء الله تعالى إلهي نحن كرتشين إن خير ضد كنين إلهي عول قهر قبصي أيا إلهي وقبريا ذهب شيل والله كان قاعدة يسبدل كتكنولوجيا دا كونا فضودين يهنان كار لعقو دريكاتو وحاو حتى كون سوكر دي إن مركاد لعق دريسو أدكو بحين كارتو كار كاقا بانجيغا دمان حرومها ذهب شيل قارة ديرو abka dahab shiil waad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahab shiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahab shiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahab shiil ee dunida dacaladeeda dahab shiil هول فضيديها جمالية ديت.